sanad kasta marka la gaaro dhamaadka bisha barakeysan ee Ramadaan, gaar ahaan maalmaha ciidda, waxaa suuqyada magaalooyinka waaweyn ay ganacsatadu keeni jireen hubka macmalka ah ee ay caruurtu ku ciyaaraan. Hubkaas oo ahaa mid ay kuuli ka dhacdo ama mid kale oo rash ama baaruud ay ka qaraxdo, waxa uuna siyaabo kala duwan u saameyn jiray caafimaadka caruurta adeegsata. Haddaba warbixintan waxay ku saabsan tahay sanadkan magaalada Garoowe waxaan gabi ahaanba la keenin oo ay ganacsatadu joojisay hubkii macmalka ahaa ee rashka iyo midkii baaruudda. Waxa ayna ka waramayaan sababta isbeddelka. Sanadihii hore suuqa waxaa la keeni jiray hub rash ah. Sanadkan maxaa isbeddelay? Maxaa loo keeni waayey? Sanadkan waxaa loo keenay isbeddelay wax weyn, sida ay sheegeen cunmada iyo dadkii moogta bulshada magaalada ay moogtay waxyaabaha qaraxyada iyo laga sameyn jiray baaruuddii aan ka joojinay cabasho badan ay naga soo gaadhay. Sidaa daraaddeed kuwaan moogtay baaruud ka dhacayn oo keliya ka yeerayaan waxyaabaha iska sharqamaya un baan usoo badnay sanadkan. Sidaas daraaddeed waan ka joojinay insha allah wixii qarxi jiray. Sideeda ku arkayna soo gadaan inaa soo dejisaan alaab noocaan oo kale? Bismillah, si wanaagsan bay u soo dhaweeyeen maadaama aan ka joojinay wixii hore dadka ka cabin jireen. Sanadkan si wanaagsan bay loo iibsanayaa, wayna wax weeyaan dadka ay ku faraxsan yihiin, sababta wax weeyaan wixii hore haddii ay cabasho ka soo gudbeen aan dhiseemo kale ka keenay, si wanaagsan waa loo iibsanayaa. Hubkan waa hub casri weeye, waa dhisane kala duwan baan soo dejinay oo dee waxa ku jira ishaano basoolayaashii, gawaaridii, boombalayaashii, ayuu nacad waxba ka maqna qalabka caruurta ku ciyaari lahaayeen. Baaruud waa joojinay maadaama laga cawday umadi ka cawday. Hadda waxa ugu bedelnay marka ku faafaydaan ayaana soo bedelnay alaabta casriga cusub ugu bedelnay oo laserka ah. May bulshada dhibi geysan mayaan, caruurtana geysan mayaan, maasha allah, caruurtana ku farxad bay ku qaadanayaan oo ku baashaalayaan maasha allah. Doktor Cabdi Casiis Cabdi Faarax, dhakhtarka daaweynta aragga oo meelo kala duwan oo Soomaaliya ah looga yimaado, ayaa sharaxaya khataraha caafimaad ee hubka macmalka iyo saameynta uu bulshada ku lahaa, isagoo tala ahaan u soo jeediyay ganacsatada, waalidiinta iyo dowladdaba joojinta hubkaas khatarta ku hayay caafimaadka caruurta. Ciidda soo dhawaata maalmaha ka horreeya bay waxaa soo bilowda inma dhaawaca oo kuushaas kusoo dhacday. Sanad walba waxaa dheegta intaas caruur inaan daaweyno oo qaarkood dhabeelaan oo qaar dhaawac ku noqdaan, qaarkoodna foobaan, waaridkood dhibaato ka soo gaarto, qarash ay galaan, qalliin ay galaan, walwal iyo walbahaar ciddaa ka badan ay galaan. Marka runtii dhibaato ana kulli ahaan Cabdicaziz ahaan i gubeysa oo mujtamacan gubeysa, inta xagdareen gubeysa, oo ah wax sahlan oo la joojin karo oo laga hortagi karaan ah, yaa intaasu ciyaalo sanad walba u dhabeelaan ama u naafoobaan. Marka runtu waxaa sidaa waa culays weyn oo jira weeye oo mujtamaca saameyn ku leh. Marka wax allah wax mujtamacaas duminaya qof ka qayb qaata ama dhibaato u geysanaya waa dambiili anis ahaata aqoonta intaan ka dhidhin ka leeyahay. Maxaa yeelay waxaa weeye ummaddiisii wuu dhibaatay, ilmaha dhibaato ku dhacaysa, isha ku dhacaysa, iska dhacaysa, qaybta mas-uuliyadday leeyihin. Waxaan kaloo kaga faa'iidaysan lahaa hadda ka hor dhacdooyin dhaci jiray, marka inkastay naar iska tahay qorax madowaadka. Qoraxda madowaadka dadka yayna fiirinayn, haddii la fiirin indhaha dhowr qof waxaa jira hadda oo ina beeri qorax madowaad ay fiiriyaan darteed. Marka inkastay naad iska tahay 10 sano mar inay timaado ay dhici karto, iyana waxa weeye iftiinka xoogga badan, hilaaca biriqda dhacaysa iyo alxanka, waxaas dhan waxay waxyaalaha indhaha tura waayo. Garoowe, sanadkan ganacsatadu waxaysan gebi ahaanba keenin hubkii macmalka ahaa, gaar ahaana midkii kuusha iyo midkii rashka, sababo la xiriira cabashooyin isxilxiga oo sababay caafimaadka caruurta isticmaali jirtay hubkaasi, waxaana lagu bedelay mid cod ama qal un kaliya sameynaya. Maxamed Xuseen Dheere, Wararka TV-ga dalsan Garoowe.